halkan oo xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka uu cid ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay qarannadii u doodayay siyaasi maxamuud saleeban ramaax oo dhawaan xukuumadda xabsiga u taxaabtay waxayna qarannadu sheegay inay joojiyeen shaqadii ama u doodtaanka u doodayeen siyaasiga ka sheegaynaa annagu waa saddexda qareen ee maxay heeday ramaax waxaan halkan ka sheegaynaa dacwadii loo haystay ramaax maxay heeday baashe uu haystay way dhammaatay baashana uu ka noqday dacwadda hase yeeshee sidii sharcigu dhigayay in xoriyaddiisu ku baxo ay ahayd kuma bixin cadaaladdaraha ku dhacday oo labadii qodob ee lagu eedeynayo horena waxay ahayd wax damiin buu lahaa xaq labadii damiinku xaqa u lahaana maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaan kuna maysiin cadaalad darrada ku dhacday markii dambena waxa weeye saddexdii meelood cid-da maxkamadda iyo xeelaalinta buu xuquuqali dacwadu kaga noqday sidoo kale tv-gana uu la wadaagay ummadda baashana uu iska baraxay inaanu dacwadda ku jirin oo aanu maxay heeday saamaxay hase yeeshee sharcigu wuxuu dhigay marka halkaa taagan tahay in xoriyaddiisi loo celiyo nasiib darro cadaalad darra ku dhacday muu helin xoriyaddiisii waxa weeye wax alle wuxuu ku xidhan yahay ma garanano maxay heeday qof soo dacweeyey oo aanu qaran markii hore lagu soo eedayn oo lagu soo eedeeyey qof baa ku haysta waxa ku haysta guddoomiyaha baashe baashena uu ka noqday dacwaddii qaran muu haysan eedihiisii horena waxay ahayd labada qodob ee maxayda baasha ku soo dacweeyey hase yeeshee ninkani muu gelin kiis qaranka la daba qaado oo sida imika tuugoo kale haddii qofku cefiyo dee waxaa daba soconaya qarankii laakiin ninka shaqsiya shaqsi bay isdacweynayeen dacwaddiisu way soo afjarantay wayna xidhantay saacadda laga bilaabana eedahan lasoo sameeyey qeyru sharciga lagu dhoodhoobayana annagu waanu ka baxnay markhaatina u noqon mayno waayo qareen baan nahay sharci baan ku difaacnaa haddii sharcigii maxay ahayday ninka xoriyad siin waayey waxaan ummadda u cadaynay inaan dacwadda annagu ka difaacayn kana doodayn dacwadda lasoo dhigdhigay ee eeda qeyru sharciga ah ee nidaam sharci loo soo marin waanan ka baxay maanta laga bilaabay dacwadda qeyru sharcigaana kamawaxaad jirtay oo la kulan maxkamadda lasoo gaarsiisay eed kale oo ilaa hadda cid dibana ka ah u soo dacwootay oo ka cabatay isaga aanaan ogeyn ama aanay jirin in eed la sameeyaa runtii ma aha maxaan ku dhahdaa in sidii turubka la ciyaarayo sidii turub la ciyaarayo kale maaha eed wax si sahlan loo samayn karo eeddu waxay qof in lasoo eedeeyo waxay martaa boosa sharci oo dheer waxay martaa hay-ado sharci oo kala madax bannaan waxay martaa hay-ado ishubinaya oo midmasha hawsha ay soo qaabatay ta kale ay hubiso garsoorkii oo ka madax bannaan hay-adaha kale ayay martaa oo ogolaada ugu dambaynta baaris bay gashaa cadeymaa la adeegsadaa gadacdeed baa furma maxkamaddu gadacdeedka markay furitaankiisa aqbasho kadib ayay gadacdeedkaasi sharci ahaan furan yahay sidii kii hore ee xisbiyada siyaasiyiintu waxay leeyihiin xuquuq asaasiya oo uu siiyey dastuurka iyo xeerkaasi qodobka sideedaad ee xeerka xeer nambar 14 wuxuu si cad u sheegayaa wuxuu si cad u sheegayaa in xisbiyadu si xora afkaartooda ay u dhiibi karaan isla markaana ay si xora u mucaaridi karaan xukuumadda lagumana caburin karaa buu leeyahay sidaa darteed annagu garan mayno goortay afkaarta siyaasiyiintu iyo xisbiyada mucaaradka ay dembi noqdeen sidoo kale xeer nambar 14 isagaa dhigay xisbiga ku xadgudba ciqaabtiisa qodobka 20aad baa ka hadlaya genaha lacageed buu sheegaya xarig ma sheegayo xarig waa caburin meeshuu ka saaray waxa uu leeyay qodobka 20aad farqadiisa labaad xeer kasta oo ka hor imanaya xeer kale waxba kama jiraan sidaas darteed qodobada lagu eedeynayo ramaax aanu qareenno ahayn xeerkan iyo dastuurka way ka hor imanayaan wuxuu xidhayaa afkaarta siyaasadeed ee mucaaridka ee qodobkaasi ballan qaaday uu leeyay laguma caburin karo waa maxamed badri maxamed maxamuud soomaali telefishinka caalamiga star hargeysa